kulanti wa canu wanaagsan saaxiib ayaal geb ahaantiimba halkani waa maxamed yumbi janal ku soo dhawaada gacmo furan haddii aad ka mid tahay asxaabta haatan ugu horeysa janalkn fadlanbrbnosrjanala ka mid nqo hadaad kamid tahayna asxaabtii hore inuulagu joogay janalkan wa ku mahadsantala joogistaada gacmo furan kusoo dhawaada maanta iyo waxaan idii hayaa warbixin kale oo la xiriirta muuqaalkii ama warbixintii ugu dambeysay ee shalayto aan idiisoo dhigay oo ku aadaneed weerarkii ka dhacay magaalada roterdam ee dalka holland dadkii dhacdadii hore ee shalayta la socday ayaa ogaan kara xaaladda meesha ay maraysay haddii ay haada kugu horeysana dhacdadan fadlan videokan ka horreeyay soo daawo si a u ogaato meesha ay kasoo bilaabatay dhacdadan dhacdada dhacday shelto ayaa waxay ahayd weerar nin hubeysan ku qaaday gurianjiddawrbana magacedakueegtarluikdhadhwculsu geystay gabar ay dhaayanjiwweerar labaad kusii qaaday jaamacada erasms oo aa ka fogen goobtaase magaalada roterdam jaamacadawasu ad jaamacad yo sidoale goob hosbitaala halkaas ayuu wuxuu ku dhaawacay macallin fasal ku jira xiligaasi oo gadaal laga ogaaday faahfaahinta sababto macallinkaas uu u weeraray marka hore warbaahintu waxay u maleynayeen ninkan qaab baxsad ah inuu gudaha u galay jaamacadda macallinkiina halkaas ku dhaawacay wadar ahaan dhimashadu waxay haatan maraysaa sida warbaahinta ay shaacisay saddex qofood faafaahinta warbixintan ayaan gudagalayaa markan dhacdada koowaad waxay ahayd haweeney sodon iyo sagaal sane jir ahayd oo magaceeda warbaahinta ay ku sheegtay marluus iyo gabadheeda oo aaroan sane jir ahayd oo dhaawac ula soo gaaray laakiin hooyada halkaas ay ku dhimatay dhaawacii cuslaa ayay gabadhii ugu dambeen y u dhimataygabaha dhimata waxala sheegay inahayd mataan oo canualmataan laalla haacin inwiil matana amabgabaajirk adlabadubaway dinten y sidoale macalinka ninka dhibkan geystay ayaa la sheegay inuu ahaa arday sidoo kalena uu dhibaato xoogan u geystay macallinkii jaamacadda uu ahaa macalinkiisa sida ay warbaahinta sidoo kale sheegtay yarkaan dhibaatada geystay ayaanan loo ogolaanin sanadkan inuu ka mid noqdo ardayda jaamacadda dhiganaysa walow aan la shaacinin sababihii logu diiday inuu shahaadooyinkii iyo shuruudihii la imaan waayo iyo in kale

mesha waaay yurub way hadad rato indxoolo asho hadd rabtoind nadaafad ka shaqeyso hadad rabto dhulka inaad xaaqdo kuli waa inaad hahaadhaysata marka sababaha logu edeeye lma sheegin maxayaaanad caadi isaga dili jiray mise waa lagu qabtay isago dilayo taasna hore ayaalogu edeeyey o dadka degaanka iyo sidooale booliska dawad ceynka a ayaka tiidoale warbixinta waxaa lagu sheegay inuu kamid ahaa ragga isticmaala obsamawarbaahin loo yaqaano oo iska diiwaan geliyaan dhalinyarada yaryarka agaraaqojanayami sidokale duqa magaalada roterdam axmed abu taalib oo asalkiisu yahay marokan balse haysta dhalashada netherland ayaa ka faalooday sida uu ugu xun yahay dhacdaancan a inykadhacdomagao g mayr ka yaay warbxintaalay hadaa xasuusato waxad or dhigay oo aan idiin sheegay in qofku falkan geystay kor iyo hoos boqol kiiba sagaashan ajnebi in uu yahay weliba qof muslin a shalayto ayaan hore idii iriy ayadoo warbixinta faahfaahinteeda ayna soo bixin isla dhacdada markii ay dhacday ayaa warbixin idiin soo gudbiyey oo sawiradeedii iyo meesha goobta wax ay ka dhaceen ninkan ayaa magaciisa waxaa lagu soo gaabiyey f l fl laakiin warar hoose oo anigu aan la xihiiray dad magaalada roterdam degan oo dadka deegaanka ayaa waxay ii sheegeen in magaciisa caadiga emagaca hore uu yahay fu'aad magaca fu-aadna waa garan kartaan halka uu ka soo jeedo kulley waa carab laakiin waxa uu kasii yahay ilaa y markaan lama shaacin laakiin warbixinta waxaa ku qorneyd nin soddon iyo labo sano jir ahaa kana soo jeeda magaalada roterdam oo f l xitaa wuxuu naqan karaa magacyadan kale ay la baxaan dadkakalegdrwaacynkan welilama haacinin sababo xaga amniga darteed ayaaloo shaacin waay ayaan umalayna in laga baqay in magaciisad la shaaciyo ajnabi u nqdo qof muslin undo inmarkaas shobar badndbaomagaaadajijbiskeda u bilado o hakaasa dibadbax kadhaco maadama weerarkan unan ahayn weerar laba kooxood udhaeyaaweerar hal nin geestay qof shacaba yo macalin iskuudhiga ku qaaday dad barakiciyey maraweerr aldha kaocdo aydrila hadda magaciisa waloo shaacin waayy sababaa ay kamidtaay iwaxaaogaataa in kory hoosba la ogaan doono cidda uu kasoo jeedo iy heerka yahay amacarabwakasii yaha wdmayawogad markagu hreso warbaainta inty baaryso rogramdaceynkaayobooliska ma soo gudbiyaan onli waxay soo gudbiyaan xarafka hore magaca am magaciisa iyo magaca famil maga nemka oo uh, ser namka gadaale ayay soo raaciyaan marka dhacdaa intaas ayaan ku soo koobaya saddex qof ayay naqatay dhimashadii ninkii magaciisa ayaa la helay gabadhii magaceeda ayaa ka la helay dhimatay gabadhii kalay oo hooyadi way dhimatay gabadhii dhaawac ahaydna iyaduna waa ay dhimatay oo dhaawacii soo gaara dartiis ayay u dhimatay macalinka iyo isagana inuu brobaleen dhex yiila ayaa hore loo sheegay inuu arday ahay ayaa lasoo ogaaday iyo waxyaaba ceynkaasa marka duq magaaladana wuu hadlay in uu ka xun yahay wuu ka tacsiyeeyey marka intaas ayaan kusoo koobaya warbixintan sidaas iyo nabadgeliyo